assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulan wacan daawadeyaal ku soo dhawaada barnaamijka madasha siyaasiga oo hadaha iyo kale aad ka daawataan somali news tv xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka soomaaliya ahna mudane ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane axmed cumar islow barnaamijka intiisa badan waxaan ku eegi doonaa ciyaaraha ka furmaya magaalada caasimadda ee muqdisho ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada dalka ee sanadkii labaad wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya muqdisho ay ku qabanayso jaal wasiir marka hore soo dhowo waa maxsan tahay waa dhowahay waa kaga mahadcelinaynaa fursadda wacan iyo ogolaanshahaaga ku aadan in wareysi aan kula yeelano aad inaga aqbasho tan iyo xilka wasaaraddan markii aad la wareegteen maxaa idiin qabsoomay bismillaahi raxmaan raxiim sidaad ogtahay xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasaare ka yahay xasan cali qeyle waxaa la isxiyay kowdii bishii abriil waxaan xilka wasaaradda la wareegnay afartii bishii abriil oo runtii mudda haatan laga joogo sideed bilood runtii waxyaaba badan oo runtii magacna u ah sharafa u ah dowladda soomaaliya ayaa noo qabsoomay ka wasaarad ahaan waxyaabaha muhiimka ayaan qabanay waxaa ka mid ah in ay noo hirgashay inaan golaha wasiirada aan horgeyno kana ansixino siyaasadda qaran ee dhallinyarada siyaasadaasoo runtii ah wax fura u ah nolosha dhallinyarada soomaaliyeed meel walba joogaan waxaana aad ogtahay dhallinyaradu inay yihiin boqolkiiba 75 bulshada ay ka yihiin waxayna u baahan yihiin siyaasad hagta oo runtii ay ku caddahay wax alaala waxay dhallinyaradu ay u baahan yihiin runtii waqti badan aan gelinay dadaalo badan oo aan runtii aan ku raadinaynay inaan siyaasaddaas hirgelinno ayaan sameynay waxaana markii ugu dambeysay fursad aan u helnay inaan siyaasaddaasi golaha wasiirada aan ka hor ansixino dadaaladii ugu weynaa ee aan galno si aan u ansixino waxay ahayd inaan wadatashi la sameynay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka banaadir iyadoo waqti badan uu soo qaatay waxaan sidoo kale wadatashi kala yeelanay civil society ururada bulshada rayidka dhallinyarada dalladaha madax bannaan waxaan sidoo kale wadatashi la yeelanay culimada soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad aan uga wada hadalnay da-da dhallinyarada lagu tilmaami lahaa dhowr dheer iyo falanqeyn dheer kadib waxaa culimadu ay go-aan ka gaareen in da-da dhallinyarada la gaarsiiyo 40 sano iyadoo la cuskanayo diiniyan iyadoo la cuskanayo iyadoo lasoo qaadanayo aayadii qur-aanka xataa idaa balaqa ashuddahu balaqa 40 sanatan oo waqtigii nebiga risaalada loo dhiibay ahayd marka sidaas daraaddeed dastuurkan waa ku caddahay 25 sano qofku madaxweyne ku noqdo 40 sano madaxweyne ku noqdo fursadda dhallinyaradu haystaan fursad aada u qiimo badan ah waxaan aaminsanahay inay meel walba ku caddahay waxyaabaha nuxurka ee muhiimka a dhimanno waxaan diyaar u nahay dadaal dheerna aan u galayna inaan dhamaystirno waa mahadsan tahay dhowaan xubno ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka soomaaliya iyo xubno matalayay wasaaradaha maamul goboleedyada dalka waxa ay ku shireen Kismaayo waxa ay soo saareen in Kismaayo ciyaaruhu ay ka dhici doonaan wasaaradda xubno ka tirsan ayaa ku sugnaa haddana warar kala soo baxay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ciyaarihii maamul goboleedyada lagu qabto maxaa lagu qanciyay maamulka Jubbaland khayr allah siiyo wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha amru qadiis maxamed tiiri shirkii lagu qabanayo golaha wasiirada Kismaayo ayay ku go'aamisay in Kismaayo ay noqoto ciddii martigelin lahayd koobka gobollada loo qabto iyadoo runtii codsigaas uu kaga yimid maamulka iyo madaxda Jubbaland wasiiradu waa ka aqbashay sidaas daraaddeed qorshuhu wuxuu ahaa in Kismaayo tartanka lagu qabto waqti badan iyo maalmo dheer kadib waxaa fursadu ay u saamixi weys maamulka Jubbaland in ciyaarta halkaa lagu qabto duruufo amni awgeed iyo garoonkii aan weli dhammaystirnayn maamulka Jubbaland wuxuu si sharaf ah uga codsaday wasaaradda dhallinyarada in meel alaala meesha la geyn karo ciyaarta loo wareejin karo inay la geeyo isla markaasna ay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan codsigaas oo runtii mar labaad nooga yimid maamulka Jubbaland anaguna aan tixgelinay kadib wadatashi aan sameynay oo aan la sameynay madaxda wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir
وحقوق آمني إن قبل تبنات رجال تلاصرر وزارة اللي يردون أي شخص قبته ترتن كان وحعيار دونه الدولة حبنا حكا الدولة فدرال كا يو قبل كبنادر قبل كبنادر وكمية ترتمياشة سيدو كا الدولة حبنا حكا الدولة فدرال كانوا أي كمية ترتمياشة ترتن كان وحا حكامين دونه ورنتي وضب لحاق وأخ وزارة اللي يرد لغيارها الدولة فدرال كسومالي إن يعني هنا مثلا يي مامل قبل جدا وحاي سو قارين مقدشو waxaad u sameysan kulamo soo dhaweena qarkood hotel la dejiyay ka warqabkiina ku aadan ciyaarahanadaasi ka qayb galaya tartanka maamul goboleedada matalaya halkeeb u gaarsiisay wuxuu runtii heerkii ugu sareeyay ayaa runtii dowlad goboleed ku soo dhaweenay waxaan tijinay hoteladii ugu fiicnaa qarkood waxay degan yihiin Royal Palace Coconut Hotel, Odisha Guest House, Oriental. En hotel ada soronti udo en nawahi ke Gronka. En lugu ayari dono. En awa na wahan usamene na hafrid adi atu palaran kusu duwini no. En liyo dono isku paran dono. En nawa nuronti an wahi gilin i diri gilin intan sekir na sin dono. Wala ta dardaran an sin dono. Tardaran ka soronti a inisi wana ksan wahi ayaran ayaru nagli imada na sulub ta ilalian. En hierarchy sporting na ilalian. waxaan u rajaynaynaa si sharaf ah arintaas inay u dhacdo isdhexgal bulsho ay ka mid tahay ciyaartu waxaan rajaynaynaa ciyaartan inay faro u noqoto amniga iyo horumarka insha Allah tartamadan waxaan qayb ka ahayn tartanka orodada fudud sababtu maxay tahay go'aankan markii la qaadanay markii hore waxa lagu balansanaa in Kismaayo lagu ciyaaro garoonka Kismaayo uma diyaarsaneen sida aan warbixinta ku helnay tartanka orodada fudud ee lagu qabto sidaas daraadeed waxaan go'aaminay kaliya inaan tartanka kubadda cagta ku soo koobno sidii go'aankii barigaas aan gaarnay ayaa weli ku socona kubadda cagta ayaa runtii xulkeedu u yahay in xamar lagu ciyaaro wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya ee mas'uuliyinteedu aad qaybta ka tahay waxa ay sheegeen in finalka ciyaarta xilli habeen la qaban doono sababtu maxay tahay waxaad ogtahay magaalada Muqdisho waxay runtii qayb ka tahay runtii magaalooyinka runtii falkutriska ee dunida hadda sanadihii ugu dambeeyay ee lagu tilmaamo xagga amniga isku socodka bulshada waa dhici kartaa inay qalalaaso dhacaan laakiin waxaan ujeedadu ay tahay in 3 saac 4 saac garoonka laga soo tago dadku isku dhex socdaan intaas oo kun oo dhalinyaro ayaa iimaaneysa oo bulshada ka soo qayb galeysa marka waxaan rabnaa marka magaalada inay noqoto image fiican u noqoto wadamada kale amni u noqoto ummadu ay ogaadaan in Soomaaliya Muqdisho ay tahay meel runtii amnigeedu fiican yahay laguna soo dhiirado isla markaasna horumar amni iyo mid dhaqaalaha uu ka hirgalo in xiriirada Soomaaliya gaar ahaan xiriirka kubada cagta iyo xiriirada kale waxay u diyaar garoobayaan doorasho waxa jira xiriir ay sameeyeen oo ku aadan hanaankii doorashada ay u gali lahaayeen walow ka warqabkan uu gaarsiisan yahay in wasaaradu ay kaalin ka ciyaartay haddana dadka qaar waxay dhaliileen xiriirkii ay qorteen qayb ka mid ah oo waxay sheegayaan dadka dhalishan xeerarkaasi in isku soo koobeen oo kaliya ay ku soo koobeen in qofka hoggaanka qabanaya uu yahay qof qayb ka ah bahda isboortiga dhalilahaas ma idin muuqdeen sidayse ka wasaarad ahaan arintaasi aad ugu warqabtaan horta wax dhaliil oo nooga yimid arintaas ma jirto kamana warhayno dad dhalishaas cabanaya haddii ay jiraan waxaan leenahay runtii wasaaradda hala soo xiriiraan waa mahadsan tahay dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya waxaa jira wasaarado dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay leeyihiin wada shaqaynta kala dhaxaysa wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer federaal halkeeb u gaarsiisan yahay runtii wasaaradda dhalinyaradu waxaa lagu tiriyaa wasaaradaha ugu horumarsan xagga xiriirka gobollada waxaa tusaale kugu filan ciyaarta halkan ka dhacaysa ee gobollada isugu yimaadeen
waxay dhaliil u tahay wada shaqaynta naga dhaxaysa dowladda xubnaha dowladda federaalka ah inay tahay mid aad iyo aad u heer sareyso kana fiican sidii ahaan jirtay waxaan rajaynaynaa in sida hadda aan nahay aan ku sii socono si dalka wax badan ugu qabsanaan waa gartay marka si loo eego waxaad qayb ka tahay xubnihii ku soo guda jiray isboortiga sanadahan ugu dambeeyay marka aad eegto ma la oran karaa isboortiga soomaaliya horumar ku tallaabsaday dabcan shalay meeshaan joognay maanta ma joogno waxaad dareemaysaa in isboortigu uu horumaray waxaad dareemaysaa bulshadu inay aada u jeclaatay inay isboortiga ciyaaraan waxaad dareemaysaa magaalada muqdisho in tartan habeenno lagu qabanayo oo runtii oo ay dad badan kasoo qeybgalayaan leerarkii magaaladu aada u shidan garoonka oo ah garoon runtii u muuqda mid horumar ay ka muuqato dadaajiilo iyo ifaalo wanaagsan oo nabadeed ayaa dalka u muuqda waxaana aaminsanahay inay tahay arrin aada iyo aada horumar looga sameeyey dhinaca isboortiga ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta midowga afrika amisom waxay ku sugan yihiin stadium muqdisho ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraduna waxay horey u sheegeen ama madaxda dowladda in ay ka guuri doonaan ka guuritaankooda halkee buu marayaa hawshaas waa socotaa markii ay dhammaatana waan idinla soo wadaagi doonaa inshaallah waa gartay marka dhanka kale la eego waxaa tahay xubin ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaanka tobanaadba qayb ayaad ka tahay kulamadii baarlamaanka ee aad ka qaybgelaysay kulankii ugu adkaa ee aad goobjoog u ahayd bal haddii aad nala wadaagi lahayd siyaasaddu marka ka dambeeya horta waa ka kulushahay oo mawduucba mawduucba runtii ka xamaasad badan motion ba motion ba ka xamaasad badan laakiin markii aniga runtii waxyaaba badan oo aan la soo kulmay baarlamaanka dhexdiisa way jiraan inkastoo aan weli hor leeyahay oo baarlamaanku inta badan dad badan oo waayaraga oo 20 sano baarlamaanka ku jiray joogaan laakiin haddana mararkii igu yaabka badnaa waxay ahayd markii cabdiweli sheekh axmed uu ra-iisul wasaare ahaa oo runtii motionkiisa uu socday sawaxanka iyo qaylada iyo shucuurta ay ka muuqatay tiimka aniga aan la jiro runtii ahaa mid aad iyo aad u heer sareeya islamarkaasna aan dareemayay inaan ahay qof codkiisu meel gaari karo go-aana leh rajaynayay inay meesha aan jiray inay markaas ku dhisato marxaladaasoo runtii ahaa marxalad aad iyo aad u adag oo laga soo gudbay cashar badanna runtii aan ka bartay waa gartay deegaan doorashadu waa koonfur galbeed soomaaliya ka warqabkaaga deegaanada koonfur galbeed bal ka waran runtii waajibka saaran waa mid runtii umadda soomaaliyeed aan u hayo haddana waxaa jira waajib oo deegaan oo aan runtii dadka aan matalo aan iyo deegaanka aan kasoo jeedaba aan u hayo waxyaabaha ay runtii mudnaanta gaarka aan siiyo waxaa ka mid ah inaan caawiyo marka runtii dhibaato ay jirto oo hay-adaha dowladda wax uga soo xirmaan anigu markaas ka fiirinaya waxa ay raadinayaan inay tahay wax sharciyad duwan waana aaminsanaya haddii aan ugu heliyo inaan qaranka iyo dalkaba ku xadgudbin isla markaasna ayagana aan ku dhiirigeliyo wax sharci ah inay la yimaadaan iyo sidoo kale wixii horumara oo aan arko runtii dadka iyo deegaanka ku meesha ku nool anfacayana aan runtii kaalin mugle aan ka geysto wixii laga baahdo contribution oo deegaanka ana waxaan runtii inta badan waxaan nahay qof ka qayb qaata waa gartay marka dhanka siyaasadda la eego siyaasadda muddad ku jirtay muddadii siyaasadda aad qaybta ka ahayd ma jiraan saaxiibo aad siyaasadda ku kasbatay siyaasaddu sideedaba waxay leedahay danay joogtay leedahay saaxiibtina way joogtaaba ayadoo saas ay tahay haddana waxaad siyaasadda ka dhex samaysan kartaa saaxiibo joogtaa haddaan tusaale kugu soo qaato siyaasaddu marba mawduuca markaas miiska saaran ayaa horta dadka mideeya iyo mabaadida meesha ka jirta haddii aad tahay qof mabdi isu fiican yahay oo runtii waxa uu ka hadlayo yaqaana go-aankiisana uu ogyahay wuxuu siyaasadda ku dhex samaysan karaa saaxiibo badan waxaad samaysan kartaa saaxiibo aadan isku fikir ahayn waxaad samaysan kartaa saaxiibo aad isku fikirtiin
لكن مرارك خارو حدا عيسى إن وحيابا الموضوعي عاد وعادك مركة برلمانك لكينا قفات جعليد والصاحبة هيدينا بكتار مركة وحان ليه هاي صاحبك عاد مانت ليه هاي يرينا بعض الحاجة سانتا سياسات كتبت لكن واحد الوقت للدولانا يا أه المبادي إذا ماشي أنا حليه ذا عاد فرصة دليه ذا هاي حولها قرنك عاد كنجرين ما عاد غلطها كنت انت بدل فسح ولي ما نهيلين سيدا عدس دي دامبلوت عن انت بدل عن مشغول كنا هاي فلنتا واجباتك ايو محاكو لها ذا برامج حكومة وزاردين النقاء ادن وعدكت هاي وقتي ان كنت فسح له لكن انت بدل مركان تايم كي عن وقتي له وعن رنتي عن اد وقفكرا ان انت علمك كوربيو وانا قونت وقت اخريو وقت ديني أنا أخريه وقت عفمات كان أخريه يسوي كله وقت شروع أنا أخريه سي أنا مركز سي أنا لين عمل بار ومغلقف أنت وح والبا وح علمي والبا ومكان ميس كسارا وكيف كان وقتها هذي نك كلام عندك عندك إنه وحد تاعي وزكوحين كوزارة دلني رضي يراها دولة فدرال كسوماليا ضد بدن إميك ورئيسك قد دعوان إيا وحي سوران كران وزيركو كوحاها كجرة سوماليا كوح ديبو كتاقيرا مدام حتى وزارة جون وحا عليك كورت إنا الكوشة كوح دا انتاقيرا وقت لكن دانسي عالمي الكوشة كوحاها الدنيا كجرة وحان تاغيرا برازيل ان تاغيرا لكن مدام ان وزارده حتى جوغو كوخدا ان تاغيرا حتى يعني ما هبونا يا بوشو ان ادي ادو مهتسن يحي ان وحان سو غارنين قبيحي دمبه برامج كينا برامج كمدشة سياسية أو تضباط كان مرتيئو كوي هاي وزير كوحيين كوزارة دالان يرادة إي عيارها دولة دا فدرال كصوماليا مدني أحمد عمر إسلو جال وزير أقود ما إنتي محاد كوران لهايد بلشادة صوماليا دا كو داوانيسا بلشادة صوماليا دا داوانيسا وحان ديلا آد بحوجية كسوقية بغير كعيارها مالمها سعودة إسلامر كاسنا مغوة تاغير بوحا قرون كاسي سوا عمرة دليرة دليل قلية أنا قلو حينو تاي فرصة هو أن ودي أرقرو بينا دليرة داسي أن هو أبورنو هميلو إيوهان يرونتيو كو يكسن كرانيني قاران يلا عمين تا أساقو دا يدوني دي كالو عيارة محارب لنا سوسا عبنو جيل عفمات خلا وديار واه يدل كان بدلة محارب لنا سوسا عبنا عيارتوي كون أكسن عيارتوي دي جرتي محارب لنا جيل كانو بحينو dad runtii cusub oo taariikh cusub leh maada marka waxaan leenahay Soomaaliyeed cusub ayaan dhiirigelinaynaa waxaan diyaar u nahay burburka kadib inaan hadda diyaar u noqonay aad dareem kartaa dowlad ahaan iyo dhahan baan diyaar u nahay dunida inaan la tartanno marka qarnigan cusub ee qarniga 20-aad waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno bulsho bulshada ugu fiicnayd oo dhinaca walba ka fiican waliba anaga gaar ahaan wasaaradda sportka waxaan diyaar u nahay ciyaartooy xula oo dhan kasto ciyaaraha inaan soo saarno marka waxaan rajaynayaa inaan nagala shaqeeyaan nuguna dhiirigelisaan tirada iyo tusaalada ahaysaan aad noo keentaan si dalkaan iyo dadkaan aan u horumarino aad buu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya ahna mudane ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Cumar Islow oo todobaadkan barnaamijka madasha siyaasiga marti ku haynta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono sidaasina wadgaliyo ama aan la jeelo wasiir aad baa mahadsan